warar hadda naga soo gaadhaya magaalada muqdisho ayaa sheegaya in qaraxyo lagu weeraray xarunta xalane oo asaldhigga beesha caalamka ay ku leedahay magaalada muqdisho iyo sidoo kale ciidamada AMISOM ee howlgalka ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Qaraxyo xooggan ayaa caawa laga maqlay xarunta xalane iyo agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, sida ay sheegayaan dadka deegaanka ee halkaasi ka agdhowa. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa saxaafadda u xaqiijiyay in ay maqlayeen ugu yaraan 4 qarax oo ay u malaynayaan inay yihiin hoobiyayaal lagu soo tuuray xarunta xalane. War ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay baahisay warbaahintooda taageerta ayaa waxay sheegeen in madaafiic tiro badan ay ku tuureen caawa xarunta xalane ee magaalada Muqdisho. Madaafiicda lagu tuuray xarunta xalane ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegeen in loo adeegsaday qoriga loo yaqaano hoobiyaha, inkasta oo aan lagu sheegin warkani halka laga soo riday. Waxayna dhaheen mujaahidiinta ayaa ilaa iyo 5 madfac la helay xarunta xalane oo ay degan yihiin ciidamada dullaanka ku soo qaaday Soomaaliya. Waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo soo gaaray ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay ururka. Ma jiraan wax warar oo laga heli karo gudaha xarunta xalane oo la xidhiidha khasaaraha ka dhashay madaaficdaasi. Al-Shabaab ayaa dhowr mar oo hore weerar loo adeegsaday hoobiyayaal ku qaaday xarunta xalane oo ay ku shaqeeyaan hay-adaha qaramada midoobay ee ka howlgala dalka Soomaaliya, isla markaasina ay ammaankeeda sugaan ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM oo si weyn u ilaaliya xaruntaasi. Dhanka kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa qoraal ka soo saaray safarka uu ku tegay magaalada Addis Ababa iyo kulan uu magaalada Addis Ababa kula qaatay dhiggiisa dalka Itoobiya Abiy Axmed. Qoraalka oo aan faahfaahin badan ka bixinin ayaa lagu sheegay in kulanka labada mas-uule diiradda lagu saaray adkeynta xiriirka labada dowladood iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Mas-uuliyiinta ayaa isla qaatay xaaladda coronavirus iyo sida ay labada dal wada jir u wajihi karaan iyada oo la eegayo dhinacyada la iska kaashan karo si looga hortago inuu ku faafo labada dal, ayaa lagu yidhi qoraalkani. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale ka wada hadlay xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo kaalinta ay labada dowladood si wada jira uga qayb qaadan karaan sida qoraalka lagu sheegay. Qoraalka laguma soo hadal qaaday khilaafka iyo xiisadda cusub ee ka dhexoogan Soomaaliya iyo Itoobiya oo ra-iisul wasaaruhu uu Addis Ababa u tegaya sidii loo xallin lahaa khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay Itoobiya Soomaaliya ka sheeganayso in ururka Jaamacadda Carabta ay ka raacday dalkaasi Itoobiya. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale saxaafadda u sheegay in Itoobiya ay aad uga carootay taageerada ay Soomaaliya u muujisay qaraar ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta oo ka dhanaha biyo xireenka Itoobiya ay xilaysay webiga Niil, kaasi oo Masar ay aad uga soo horjeedo. Itoobiya ayaa la rumaysan yahay in ay doonayso in Soomaaliya ay shaaciso taageeradeeda, taasi oo aad u adag maadaama oo Soomaaliya ay xumin ka tahay Jaamacadda Carabta ayna qaadan karin go'aan gaara.